xildhibaan wali axmed xaawo oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland oo telefishinka star kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay khudbadda madaxweynaha Soomaaliland ka horjeeday golaha baarlamaanka waxaa sidoo kale uu xildhibaanku sala ka muujiyay aanaanka ay u dhisantay xukuumadda Soomaaliland isagoo fariin u diray madaxweynaha qodob qurux badan waa la wada akhriyaa laakiin dee sida loo rumeeyo ee loo dhabeeyaaba adag allah u fudeeyaan leeyahay meelo badan ma ahayn oo maaragtay meelo badan waan dee waan arkayay dee ma inay aniga aragtideeda si ila muuqatay sida in mucaaradada oo kale in la badsado oo maaragtay oo dee may saa ma ahayn oo maaragtay halkan saddexda uu ka sheegay DB Wall saddexda qolo uu ka sheegayna dee gudaheena ayuun baynu saxayno muqdisho iyo hadalkaas macaanka la yiri dee meel ay saddex ka ahayd labunbay anagu DB Wall aanu ku ogeyn markaa kolle dee meelaha khudbadda in lagu soo daro ma ahayn golahana wixii caanka lagu ansixiyo may jirin waxaa jirta oo kale dee waxyaalo warsi wanaagsan ma kugu xiira iyo maxaan ku diidi khudbadda wixii wanaagsaneed ee ama uu caafimaadka ka sheegay ama uu biyaha ka sheegay ama uu shaqaalaha iyo caanka ka sheegay laga sheegay dee wax allaala waxaas waa wanaagsan yihiin laakiin matalaadeedii iyo dhabaynteedii ayaa looga fadhiyaa si cadaalada shaqaalahu dadku uma sinna dhaqaalaha dalka ka soo baxa dadku uma sinna tabashooyin badan baa jira oo daafaha iyo gudaha awel daafuhun baa laga odhan jiray gudahana laga tabanayaa marka howl badan baa u taalla hawshaa badanna cadaalad baa lagaga baxayaa siday maanta dowladdan u dhisan tahay baan cadaalad ahaynoo dee madaxweynuhu waa cadaalad buu ku yimi waa la doortay nin diidi karaa ma jiro waa ogol lahay laakiin marka lays eego imaka xilalka la hayee dowladda marka la tiriyo dee waxaa loo baahan yahay in wax la isku miisaamo oo la miisaamo ayaa loo baahan yahay awel marka dee waxaa looga fadhiyaa madaxweynaha dadka cadaalad unbaa deeqda cadaalad baa laga rabaa dhanka kale xildhibaankan wax ka weydiiyeen u jiro khilaaf soo kala dhex galay xisbiga waddan uu ka tirsanaa iyo arrinta la xidhiidha komishinka wuxuu kaga jawaabay marka guuldara timaado aada baa laysku wada qabqabsadaa laysku canaantaa dee taa anigu xisbigaas waddani baan ahay maanayn odhan meer caanka baxaya laakiin saluuggaasi wuu jiraa oo is-xisaabtan baa jira oo waa la dee waa qalado badan waa jiraan oo waa laysku qabqabsanayaa dee tan komishanka ciyaarto maan cismaan u ahaan jiro waxa weeye siduu madaxweynuhu uga hadlay noqon maysa dee siduu rag kale uga hadlayna noqon maysa sidaa ilaahay ka dhigay noqonaysaa marka siidhuwalaha wax laga sheego ee labada tiim kubaddii oon la ciyaarin la yidhaha ninkaa siidhuwalaha kuma kalsooni waan kugu khasbayaa hadday dhacdo oo labaanu noo waan kugu khasbayaa oo sida maaragtay xisbiga u cudiyo muuse dee laysku taageeray labaa noo waan arrintaasi taas iyadu ma noqonayso waxa weeye mar haddii tii hore waxba lagama sheegi karo haddii gacanta lagu dhaliyey ciyaarta way dhammaato nin baa qaaday koobkii may fahantay madaxweyne muuse biixi cabdi ayaa madaxweyne u wadaa dalka iyo ciro iyo aniga iyo dhammaan laakiin komishanka dee xusbiga kulmiya isagoo mucaarida oo u cudiyo udubba ay dee maaragtay israacsan yihiin waa tii la bedelay idinkoo idinkuna joogo dee beriga aan yaryarayn waa tii la bedelay shahaadadahan badanna komishanka wuxuunbaa ka dhiman tii madaxweynuhu siinayey tii unbaa ka dhiman dee ugu dambeyntii xildhibaanku wuxuu ka hadlay sixir bararka dalka ka jira oo uu ku tilmaamay inuu yahay aafo isagoo arrimahan ay ka hadlayna wuxuu yidhi waa aafo sixir bararkaasi dadkiina ma noola dadkii ma noola waxa weeye mushaharka askariga ii hurda xuduudda ee ii soo jeeda habeenkii ee 700 qaata ee 800 qaata ee malyan qaata ee akiradii aqalka lagu leeyahay ee ardaydii iskuulka lagu leeyahay ee leydhkii laga sugayo dee adiguba ii qiyaas halkan laga doonay bal imaka khilaafka iyo waxaasi ma fiicne shirkadda talasomna waan hambalyeynayaa guddida hawshaa ka anba baxdayna waan hambalyeynayaa hadday halkaa noqoto waynu ku hayno waynu ku xijin halkaa laga doonay maaha anigu sidaan qabo halkaa laga doonay maaha
وأذكى يا أنيكا يا بلشاد أوردن يا جناساتادا يا دولدة أوغانتيس خمسة طوالة تشاتا إسمان أحمد إسمان ستار تيفي هرقيسة.